maasaha galbeed leeyahay oo nafsi la yidhaahdo, waana maaso maaragta anaga qeybaha guud in la kubsaday, wadan la kubsaday, gabadh la kubsaday ku dhex jirta, waayo wadanka waa la kubsaday. Kolkaa bal imika waxaan galayaa, bal maasay baan galayaa. Sasaniya horseedkayo saadaashu waa kow, sanadada la joogaya siritayntu waa labo. Baleego sifaalahan inay nabaddu sugan tahay, inay nabaddu sugan tahay roobkuna rayada samey weli looma sahan tagin, sana looma gogoli. Mitirkuna siduu yahay injineerku lama sugo, wuu kala salsalayaa sahwi baana hoos kale. Sawiru halkaa dhaaf laamida u siida tiro siman tacliin sare meel hoose lagu sugay laysla waasigsaagi amarkayna socon waa surmad ciridhoon sagalkaan ka dhowre iyo socodka gaabine sitada aan ka gooye saddex subaxareedii safka qarida loo galay sagalkii u doonaa ma ugaadha samir kale saldhigay ku nooshahay makeenada dul saaro ma gowrac u sahlbaa makiin saban horaadkii maatida silcinaya weli reeda noosida ma suuqii qallaynka weli sayra diifuro sugaanta maansada waxba yeesar beeb gali caadka aan ka saare mar hadday sidaa tahay waa kuma sokeeyo nafsigu maxaa sugo sidan kalena ha u dhigo su-aashana hambiirsado hadduu jiro nin saajaco hadduu jiro nin saajaco tolnimaan dadka usba maxaa baa siyaaxa seeruhu ku nool yahay soo dhaafya loo yihi maxaa siman nimaan geyn sanka looga talaya sagadaaqa kintii karkaraha siniinay maxaa soo dhaweynayo saha looga dhigaya ayaamaha isa sudhanaya xidigaha iswadaysidi sabaday wadaagaan dharkan u sameeye dirir wuu sardamaya mariiq baana guud suran naafuli ma sari kicin seeftuna dhul kama taal sumadaana ma ogolo in la sirana ka badaa kuxdin waa la sugayaa tolnimay u sokaysaa sababtay wax koogtahay sidan kalena ha u dhigo sulb caanaheedii kolkii xeero lagu sugay sufraradii la buuxsaday hilba laysa siiyey axdi laysku saamxo la sorguyn baa dhacay sidan kalena ha u dhigo gurcudkii saqdii dhexe intuu saanta laga rogay dayax sulub ka soo baxay farxad saarka loo tumay sacabadu isgaadheen silic iyo dhibaatadii haddee saaka laga gudub nin waliba qalbigasi ma wixii la saxayba xuma saaka loo rogay ma saxdee masayrkii ma dur buu ka sara kacay sasabuu ha joogee waxba yaan salaaxin haddii xeer sin laga maray xagaana lagu soco sagaarka iyo bakayluhu labaduna sinaanayn soortina midka ahayn haddii hadal la saafona sanqashadu ka fududahay waa kuma sokeeyo nafsigu maxaa sugo sidan kalena ha u dhigo nin dumaashadii siman soo seexa laga yidhi sadaqabaxna lagu wado saygeegina nool yahay dhexal suga ma seexdaa jirku muu saliiliyo sidan kalena ha u dhigo gabadh sarada weyno yaradkiisu mana hadhin togankiina la horsido sadoh kugu habboonayn cariyaw sabaaltaga nabadduna sugan tahay ceeryaanta socotay caadkan ka saare kubsi suuqyadiisii hawkii saani loo xidhay hawka samada loo kacay kasaakana muxuu yahay kishalay si buu falay kasaakana si buu falay sinji labadu weeya soodkana mid weeya abtir waa sidaa qura hanti sooran loo galay iyo kanasadkoogii ciddi sariirta loo goy seerahii mascirirtana dib u saari laga yidhi sacabkana tumayaan ba sidaasi lagu yahay ma dhirta soorankaga loo wada sargaal yahay sidan kalena ha u dhigo sidan kale aan u dhigo saddexdii libaaxe saynlaha libaaxiyo saddexdii dibe saynlaha libaaxiyo aarka siris la gaadheen aarka kii la socon jiray ee subanka siin jiray waxbaa laga suliga soo kaciya laga yidhi milagee la sababeen san cadaarihii hadhay isna soo kac laga yidhi meel simanna raadce sulagiina soo dhigo mididiina soofe iyo saawir noqonin sidan kalena ha u dhigo saaweel dusheediiyo badda seer ha loo dego nabaddana ha lagu sugo harumarinta socotana safka hore ha laga galo nabad sugaha asraa kacay hawlaha ha lala sido mar hadday sidaa tahay waa kuma sokeeyo nafsigu maxaa sugo baadleyda socotee sina aad ku gaadhayn gorayada subaadida sigiya biciidkiyo sanga maysku orodbaa cawshu meel la siman tahay sidan kalena ha u dhigo hasha weel ku sidogo su-aalina inay iman sacabkana ha loo tumo xuska loo sameeyana dhammaan iyo shimbiri socon safku wiyuu qalluucsamin qosogsaan ha loo galo mar hadday sidaa tahay waa kuma sokeeyo nafsigu maxaa sugi guumaystan socotee dulmigana saqdii dhexe intuu siran ka soo guday warka suuto ugu dhigay belyada si qaysiyo idahana sidoodaba maanta sumalka lagu daray ma wax lagu saleeyaa mise waa sibaab kale oo weli waa la sugayaa weli waa la sugayaa waxaan ururka lagu sidi sidan kalena ha u dhigo waxa ururka lagu sidi ma sideed gabdhoodba mise waa sagaal
doktorka u samaysane umashooda sugaye dhegelayda sare iyo seematada jarayeen xarimada la siiye safaynaya bogte wax saraayo waa kuma wax hadday saxnayno xidig lagu sareynayn xagga goolka loo sido xeerkuba ma saamixo xagga goolka loo sido xeerkuba ma saamixo sidan kalena hanu dhigo hashal sabada joogtahay ma toddoba dhal saxba safka kale eego safka kale ma ugu baa soorta meesha teelaay xeradu ma subagba sidan kale u eego maya haamis siranba dadkan soo siqaaye dadkan soo siqaaye siinanta urinayaay ma sid loo sameeya ninkan seefta haystahay maynuu bar sababiya masir buu ujeedaa muuse kale sar dhabaya sidan kalena hanu dhigo oday geeri ba'ayood sigin orod ku gaadhay abuurkee samxaayada siiraanyo waad garan baxlaha subaadii sunta way ka qaataan iyakuna sidoodaba waxba kuma sinbiiraan haddaad reexin sidaa tahay oo sabadii dhabtii ee sabadkaagii lagu kaxay oo orgisagoo waaweyn aroos loogu sahan tegay waa kuma sokeeyuhu nafsigu maxaad sugi sidan kalena hanu dhigo faraskeenna samawade orodkee sambaabada sina laguma gaadhee soodimaha laga boqo hadday gabal ku siitaan boolaha safkoogiya salafka buurta la ogow yuusi sibanin kooru siigada hadaymoon xiritaada kala soco dulmigii sadkeenni intuu siibay uu liqay midka kale sabi jiray ee tan loolu salixi jiray way seegtay taladu wey guusha saxbada u dhigo maasahana halkaasi ku joogaanoo waxaa la yidhahdaa nafsiga galbeed baa la yidhahdaa kulkaas sidaas awoodi balse maanta halkaan maaso ayaan ku soo joojinaynaa laakiinse waxa aan ka hadlayaa ummadda soomaaliyeed waxay lahayd waan ku celin mar labaad miday xeeday lahaayeen miday xeedadaanba sida daqsiga lagu dullayn jiray laakiin maanta hadday yeesheen hal xeedha hadday yeesheen xeedada qarka haddii laga jebiyo subagina u daadanay xeedada hantidii ku jirtay way daadanay cid keligeedda kama daadan kamana dhimanna cid un keligeed kamana dhimanna kamana daadan marka labaad nimankani afarta leeyahay fardoolay bay ahayn ummadda mariye oo ciise adimka siiyey ya maanta hadday dowlad la yeesheen oy la soo baxeen maanta baabuurra gaashaaman iyo maarata suuiyo baro hadday la soo baxeen annakuna waxaan yeelanay suuiyo baro baan yeelanay dee waxaan yeelanay de annakuna dowlad baan yeelanay sida awadeed bahasha yaanan dib loo dhigayne waxaan lehoon ku dardaarayaa in dowladda dowlad deegaanka soomaalida ummadda maaratan mas-uuliyiinta madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka wasiirada dhammaanba waxaan ku dardaarayaa warbahashan dhan midaha looga soo jeesta mowtahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.